ಆಶದ ಎಲ್ಮೀಗ ಇನ್ನೇನು ಪಲ್ಲಾಡಿನೋ ಚಲಿಗ ಚಲಿಗ ಚಲಿಗಲಗ ಪಹಾರವೋ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتم وناكسن داوضي يالو حد كسو دواتان مركلا يبرنامج كيني برشاد عشورها وانو دين كو تلقلين اتكو براتان نوعية دا كالدوان اي عشورها وبرنامج كي ساقالات ومحا عشور تاوضا مريستا قاديدكو عشور تا قاديدكو حوية عشور تاكو واجبتي وضا مريستا قاديدكا حدوية يكو واجبتي عشور تا وضا مريستا قاديدكو cashuurta wada marista gaadiidku waxa ay ku waajibtay gaadiidka waxaana ku waajibtay gaadiidku marka ay wadooyinka dalka gudahiisa isticmaalayaan. Imisa ayaa la bixinaya cashuurta wada marista gaadiidka? Cashuurta wada marista gaadiidka inta la bixinaya waxa ay ku xiran tahay nooca gaariga iyadoo loo eegayo HB-ga iyo tanka gaariga waana qiimo go'an oo ku xusan taariifada wada marista ka akhri taariifada cashuuraha wada marista ee dhammaadka buugan ku lifaaqan. Miyaa layga baahan yahay wax macluumaad ah? macluumaadka cashuurta wada marista gaadiidka lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad keentid buuggii gaariga oo ay ku yaalaan taxanihii cashuur bixineed ee hore. Sidee ayaa loo bixinayaa cashuurta wada marista gaadiidka? cashuurta wada marista gaadiidka waxaa loo bixinayaa si la mid a sida loo bixiyo cashuuraha kale. Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay? Wax kharashaada laguma ogola. Goorma ayaa la bixinayaa cashuurta wada marista gaadiidka? cashuurta wada marista gaadiidka waxaa la bixinayaa lixdii biloodba hal mar ama laba jeer oo kala ah bisha koowaad ilaa bisha lixaad iyo bisha toddobaad ilaa bisha labiyo tobnaad ee sannadkiiba. xaggee lagu bixinayaa cashuurta wadamarista gaadiidka? cashuurta wadamarista gaadiidka waxaa lagu bixinayaa dhammaan xafiisyada cashuuraha bariga ee dalka oo dhan. haddii aan la habsaamo maxaa dhacaya cashuurta gaadiidka? haddii aad la habsaanto cashuurta gaadiidka waxaa dhacaya ganaax. maxay yihiin ganaaxyada cashuurta gaadiidku? ganaaxa cashuurta gaadiidku waxa weeye lix meelood oo hal meel. waa maxay khidmadda liisamada ganacsigu? khidmadda liisamada ganacsigu waxa weeye khidmad laga qaado qof kasta oo doonaya inuu samaysto liisan ganacsi oo cusub ama cusboonaysiisto mid hore u jiray. yay ku waajibtay khidmadda liisamada ganacsigu? khidmadda liisamada ganacsigu waxa ay ku waajibtay cid kasta oo doonaysa ama furanaysa ganacsi gudaha dalka oo u baahan liisan ama ruqsad ama mid hore u cusboonaysiisanaya. imise nooc oo liisan khidmadeed ayaa jira? noocyada liisamada khidmadeed waa ay fara badan yihiin waxaana ka mid a soo dejinta iyo dhoofinta oo wada socda amaba kala socda, liisan jumladeed, liisanka warshadaha, liisanka soo dejinta shidaalka u gaarka, liisanka wakiilada gaadiidka badda, liisanka rarista iyo dejinta gaadiidka badda, iyo liisamada adeegyada gaarka ah oo aad u fara badan. waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo inoo soo diyaarisay waaxda xiriirka dadweynaha iyo xogta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. tani intaan isugu imanayno barnaamijkan kaxiga waxaan idinkaga tegaynaa. asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.